Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo uu weheliyo wasiirka waxbarashada ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka oo maanta la soo gabagabeeyay. Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta Gihayr ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanku maalmahan ka socday si uu u ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka uguna dhiirigeliyo in ay sii wadaan. Heerarka kala duwan ee waxbarashada ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa ardayda Soomaaliyeed ee u soo dhabar adeegay waxbarashada u rajeeyay guul, waxa uuna ku booriyay in ay dadaalka iyo dulqaadka sii wadaan si ay hoggaamiyaasha dalka uga mid noqdaan. Imtixaanka shahaadiga ah oo sannadkan ay ka soo qayb galeen 31,258 arday ayaa waxaa si isku mid ah uga socday magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka laga soo bilaabo 7-20 bishan May. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa halka kulamo ku qaadanaya. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn wuxuu ka qaybgalay shir degdeg ah oo ay yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta ku midoobay oo ay ka qaybgalayaan 22 waddan ee ka mid ah ururka. Iyadoo inta uu shirkani socday laga hadlay arrimihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka Jaamacadda Carabta. Shirka degdega ah waxaa horey ugu baaqay boqorka dalka Sacuudi Carabiya oo marti geliyey. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii shirka ka qaybgalaysay oo ay ugu horreeyaan golaha militariga ee kumeelgaarka ee maamula dalka Suudaan. Sareeye Guud Cabdi Fataax Al Burhaan iyo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Cabdullaahi bin Naasir bin Khaliifa Athani. Kulamadan ayaa looga hadlayay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay Sacuudiga uu kulamo kale la qaadan doono hoggaamiyaasha dalalka ka qaybgalaya shirkan Jaamacadda Carabta. Ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa howlgallo dheeraad ah ka bilaabay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, sida laga soo xigtay saraakiisha booliska. Howlgalladii ugu dambeeyey ayay ciidamadu ka fuliyeen degmooyinka kala ah Warada Jir iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoo inta howlgalku socday la baadhayay gaadiidka iyo dadkaba. Booliska ayaa waxaa laga soo xigtay in howlgalkan lagu qabqabatay dad dhalinyaro u badan, waxaana baaritaan lagu sameeyey kadib la fasaxay inta badan dhalinyartii la qabtay. Booliska fujignaan dheeraada ayay ku jiraan, waxaana doonaynaa caasimadda oo xasiloon. Howlgalkan wuu soconayaa, ayuu yiri sargaal ka tirsan, ayuu yiri sargaal booliis ah oo la hadlay warbaahinta gudaha. Saraakiishan ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga si loo gaaro Muqdisho oo nabdoon. Inta lagu jiray bishan Ramadaan ayaa ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliska, ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan xaafadaha Muqdisho, waxaana isgoysyada qaar iyo wadooyinka muhiimka ah la dhigay ciidamo booliis ah. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay ciidamada ka barbar dagaalamaya kuwa Soomaaliland ee Sool iyo Cayn inay ku soo biiraan Puntland, isaga oo markaa ka hadlayay munaasabad lagu soo dhoweynayay ciidamo ka soo goostay Soomaaliland. Wuxuu sheegay in ku dhowaad 100 askari iyo saraakiishii hoggaaminaysay ee Soomaaliland kaga sugnayd gobolka Sanaag ay ku soo biireen Puntland, laguna soo dhoweeyay deegaanka Balli Busle. Wa xaqiiqada dhabta ah tan, waxaana ugu baaqaynaa Sool iyo Cayn inay ku daydaan arrintan taariikhiga ah. Waa mid aan sugeyna, taas wayna dhacaysaa marka xaqiiqda la wada ogaado, ayuu yiri wasiir Gallan. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa sidoo kale dalacsiiyey ciidamada Soomaaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag ee hadda ku soo biiray kuwa Puntland, iyadoo oo laba sarkaal loo dalacsiiyey gaashaan la sare, halka sarkaalka saddexaadna loo dalacsiiyey gaashaan la dhexe. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay korjoogteyn doonaan sidii ciidankan xuquuqdooda ay uga heli lahaayeen Puntland. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Sanaag, halkaasi oo ay gaareen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Puntland. Xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud ayaa ka hadlay go'aamadii ugu dambeeyay ee dowladda Kenya ka qaadatay Soomaaliya iyo aamusnaanta madaxda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay go'aamada kala duwan ee dowladda Kenya ay ka qaadanaysay dowladda Soomaaliya iyo ka bixitaankii heshiiskii horey ay labada dal u kala saxiixdeen ee ahaa duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi.
xildhibaanka ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka aamusan xaaladda siyaasadeed ee sii cakirantay inay keenayso niyad jab weyn oo ku dhaca shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in madaxda looga baahan yahay inay ka hadlaan culaysyada soo kordhay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa dhowaan qoraal ka soo baxay waxa uu u muuqday mid aysan si toos ah kaga jawaabaynin go'aamada waaweyn ee ay qaadanaysay dowladda Kenya oo ay ugu horeyso cayrintii safiir tarsan. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa ku daray xildhibaan Sakariye in mar walba oo tallaabooyin loo qaado xaaladda siyaasadeed ee dalka ay ka dhiidhiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay sameeyaan bannaanbaxyo ay uga soo horjeedaan balse ay weli la'yihiin madax garab ku siisa. Kenya iyo Ethiopia walaac badan ayay ku abuurteen shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay qaadeen tallaabooyin ka caraysiinaya Soomaalida. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu xasuustaa sida uu ula kaftamo madaxda dowlad goboleedyada markay arrimo badan isku qabteen, balse weli kuma uusan kaftamin xaaladaha iyo go'aanada dalalka dariska ah ee ka dhanka ah Soomaaliya. Siyaasi Cabdicaziis Xasan Giyaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa ka hadlay daandaansiga dowladda Kenya, ummadda iyo dowladda Soomaaliya. Si dowladda Kenya looga caarsado go'aanadii ahaa in diyaaradda Muqdisho ka baxda ay sii maraan magaalada Wajeer, ayuu isna soo jeediyey in dhammaan diyaaradaha jaadka wada lagu amro in ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ammaankooda iyo waxyaabaha ay wadaan loo baadho. Wuxuu sheegay inay taasi culays ku noqon doonto ganacsatada diyaaradaha leh haddii muddo 2 bilood ah sidaasi lagu hayana ay qayladhaan ku celin doonaan dowladda Kenya, taasina ay qayb ka noqon doonto inay Kenya ka laabato go'aanadeedii hore. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in diyaaradaha jaadka haddii lagu amro inay maraan dhammaantood Muqdisho, inaan lagu canshuurin Muqdisho maadaama canshuurtaasi ay leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Kenya ayaa hore uga baxday heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dhigayay in diyaaradaha magaalada Muqdisho ka tagaya ay toos u tagaan magaalada Nairobi. Waxaana lagu waramayaa in culaysyada ay Kenya saaraysa dowladda Soomaaliya inay ku doonayso inay kaga laabato dacwadda badda ee ICJ hortaala. Haatana ku soo dhawaada warbixin uu qoray Dr. Cabdul Fattaax Nuur Axmed Ashkir oo ku saabsan gafafkii dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia ay kula kacday dalka Soomaaliya. Sabtidii la soo dhaafay taariikhduna ku beegnayd 25-kii bisha 2019, waxaa baraha bulshada Soomaalidu adeegsato hareeyay guux dhawaaqiisu gaaray meelo fog, aragtida iyaduna ku kala qaybsameen, kaasi oo ka dhashay khariidad ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka aanu jaarka nahay Ethiopia ay ku daabacday boggeeda rasmiga ah ee internetka. Khariidadaasi oo inteeda badan Soomaaliya Ethiopia lagu daray, halka jamhuuriyadda Gooni Suutaaga iskeed ugu dhawaaqday ee Soomaalilandna dowlad gaar ah ay ku muujisay khariidaddu. Muddo saacado kadib ahna khariidaddii waa laga saaray mareegtii lagu soo daabacay. Wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia waxay bixisay raaligelin rasmi ah iyadoo sheegtay inuu ahaa qoraal aansan loogu talagelin. Si kastaba xaalkeedu ha noqdee, dambaalkaygan waxaan ku lafaguri doonaa ujeedooyinka maldahan ee khariidadan. Maxaa xilligan ku soo beegay? Ma dhici kartaa inay xiriir yeelan karaan khariidadan iyo heshiiska qarniga? Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaase la gudboon? Intuba waa su'aalo maankayga ku soo laalaabanayay. Waxaana jeclaystay inaan dhegaystayaasha la wadaago aragtidayda ku aadan khariidadan iyo muranka baahsan ay dhalisay. Waxaa la daabacay xilli ay isbedello la xaalihii ka dhismeen guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxaa talada dowladda federaalka ee Ethiopia la wareegay nidaam cusub oo beddelay kii hore. Hoggaanka dalkuna wuxuu gacanta u galay qoomiyadda Ethiopia ugu tirada badan ee Oromada, qoomiyaddaasi oo celcelis ahaan lagu qiyaaso 40 milyan, waxayna shacabka Ethiopia ka noqonayaan 34.49%. Marka laga yimaado qaladaadka juquraafiyadeed ee khariidadan, taasi oo ah inay hal dal ka wada dhigtay Soomaaliya iyo Ethiopia, Suudaan iyo Suudaanta Koonfureedna israacisay, halka Congo iyana ay hal dal ka wada dhigtay, taariikh ahaan waxaynu ognahay dalka Koonfurta Suudaan wuxuu madax bannaanidiisa ka qaatay dalka Suudaanta kale 2011. In ka badan nus qarni oo halgan hubaysani ka socday, halka Kongana ay xornimadii ka kala qaateen Belgium iyo Faransiiska oo kala gumaysan jiray labada dhinac sanadku markuu ahaa 1960. Waxaa khariidadan dheeraad ku ah jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland, waana halka loo dan lahaa. Waxaa dhowaanahanba jiray dadaallo gogol xaar u ahaa
qorshaha ay Soomaaliland ku doonayso inay Soomaaliya inteeda kale uga go'do. Nasiib darro, dalal carbeed ayaaba dhinac ka ah qorshahan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Ethiopia waxay ka midaysan tahay in Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan. Ra'iisul wasaaraha hore ee Ethiopia, Haile Mariam Desalegn, ayaa wareysi uu siinayay 22kii bishii 2016-ka barnaamij la oran jiray Al-Muqaabala, macnihiisuna yahay wareysi. Dadihiisuna ahaan jiray wariyihii caanka ahaa ee Cali Al-Dufeir, kana bixi jiray telefishinka caalamiga ah ee Al-Jazeera, wuxuu si cad ugu sheegay in Ethiopia ay aqoonsanayso Soomaaliland. Waa aragti aan oran karno waa qorshe deggan. Waxa isbedelina ay yihiin oo keli ah qaabkii iyo waqtigii loo fulin lahaa. Walow anigu aan isku tiriyo ruux taageero mug weyn u muujiyay isbedelada siyaasadeed ee geeskan Afrika ka curtay, iyadoo Soomaalidu dhani ay filan karto hoggaanka siyaasadeed ee Ethiopia, hoggaanka siyaasadeed ee Ethiopia ee hadda talada haya in uusan faragelinin hannaanka iyo aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Khariirada iyo heshiiska qarniga xiriir ma leeyihiin. Waxaa suuragal ah in dhegaystuhu isweydiiyo muxuu yahay heshiiska qarniga. Dhegayste, heshiiska qarnigu waa heshiis jiray. Waxaa loola jeeda heshiiska qarniga warbaahinta carabta. Warbaahinta carabta ayaan inta badan ka maqli jiray erey bixintaas. Haddii aan si fiican u sii darsayna, sida aan u akhriyay buug ku qornaa af carabi oo la magac baxay Safqatul Qarni, kana kooban 134 bog oo uu qoray nin la yiraahdo Dr. Ibrahim Hamamu, heshiiskan qarnigu waa isku day ay Israa'iil ku doonayso in ay xal ugu hesho Falastiiniyiinta. Fikraddayda, heshiiska qarniga waxaa qodobeeyey jeneraal ciidanka Israa'iil ka tirsanaa magaciisana la yiraahdo jeneraal Geybora Irlandi, horeyna uga mid noqday taliyaha amniga ee Israa'iil. Daraasad 36 bog ka kooban oo buugga xarunta cilmi baarista Beijing Sadat u gudbiyey, taas oo uu ku sheegay aragtidiisa ku aadan dowlad u samaynta Falastiiniyiinta iyo xal u helidda qaxootiga reer Falastiin. Wiilka qaba gabadha uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Jared, oo asal ahaan ka soo jeeda Yuhuud, ayaa isaguna ah shaqsiga u xilsaaran taabagelinta aragtida heshiiska qarniga, oo fikrad ahaan sheegaysa in daanta galbeed ee Gaza la raaciyo Urdun, sidaasna ay hal dowlad ku noqdaan, caasimadoodana laga dhigo meel u jirta 6 kilomitir magaalada Qudus, oo magaceeda la yidhaahdo waa sida heshiiska qarniga ku xusane Abu Dis. Heshiiskan waxaa kaloo uu sheegayaa in Jamhuuriyadda Masar ay Falastiiniyiinta siiso qayb ka mid ah dhulkeeda loo yaqaan Sinai. Israa'iil ay u celiso 700 oo kiilomitir oo ka mid ah saxaraha Naqab dabadeedna, halkaasi ay ka dhalato khariirad beddel tii hore loogu sameeyey Falastiin iyo boqortooyada Urdun. Khariiradda Ethiopia ay iminka baahise way noqon kartaa laba dhinac mid walba heshiiska qarniga, sababtuna waa Soomaaliya oo marinbiyood dunida muhiim u ah haysata. Israa'iilna istiraatiijiyadeedu ku qotonto qabsashada ama ku lug lahaanshaha marinbiyoodyada caalamka oo dhan. Markii taa laga yimaado Yuhuudda Afrika, waxay u arkaan qaaradihin dadkeeduna sida Yuhuudda oo kale ay badbaado u baahan yihiin. Aragtidaasina waxaa aaminsan Herzi, saxafigii dhidibada u taagay dhaqdhaqaaqa saxaniyuniyadda oo maskaxda siyaasadeed ee hagta Yuhuudda ah. Herzi xasuuqorkiisa wuxuu ku sheegay in isbeddelka Yuhuudda uu barbar socdo isbeddel kaloo ka hana qaada qaaradda Afrika. Muddo laga jooga hadda sanad niman saaxiibanahay baa hadiyadii siiyey buug ciwaankiisu ahaa Al-Ikhtiraaqu Israa'iiliyu Lil-Ifriqiya, kana hadlayay sida Israa'iil ay Afrika ugu dhex milmatay iyo kaalinta siyaasadeed ee Yuhuudda ku nool qaaraddaasi Afrika. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay buuggu in Uganda ay ku nool yihiin Al-Abayodaya, Nigeria, Al-Aibo, Koonfur Afrika, Al-Lamba, halka Ethiopiana ay ku nool yihiin Falaasha, dhammaantoodna isir ahaan ay ka soo wada jeedaan Yuhuud ama Black Zion. Buuggan Ethiopia caanka ka ahee la magac baxay Kebra Nagest, turjumadiisuna tahay milgihii boqortooyada, wuxuu si faahfaahsan uga warramayaa xiriirka Yuhuudda iyo Ethiopia, iyo in boqor mililkii koowaad asal ahaan diintiisu ay Yuhuudi ahayd. Si kastaba ha ahaatee, aniga aragtidayda aan ka qabo khariiradaasi la faafiyey, laba arrimood ma dhaafsiisana. Kow, waxay noqon kartaa in la qabadsiinayo dhagaha shacabka Soomaaliyeed in Ethiopia lagu dari karo Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliland laga jari karo Soomaaliyada kale. Markaas, isku dayga baahinta khariiradana waa qaab dowladda Ethiopia ay ku ogaanayso falcelinta Soomaalida, khaasatan xukuumadda iyo shacabkaba. Khariiradan la daabacay waxay dhinac ka tahay isbeddelka khariiradaha caalamka.
oo ay wadato hindisaha heshiiska qarniga iyadoo la eegayo marinbiyoodka muhiimka ah ee Soomaaliya dhacdo iyadoo la eegayo marinbiyoodka muhiimka ah ee Soomaaliya dhaca juqraafi ahaan khariidadan la daabacay waxay dhinac ka tahay isbeddelka khariidadaha caalamka oo ay wadato heshiiska ama hindisaha heshiiska qarniga iyadoo la eegayo nidaamka iyadoo la eegayo marinka muhiimka ah ee Soomaaliya dhacdo juqraafi ahaan laga bilaabo 1975 istaraatiijiyadda Israa'iil waxay diirada saaraysaa helida marinbiyoodyada caalamka ugu muhiimsan oo dhan dawladda federaalka ee Soomaaliya shalay maanta oo ka xasuus qorkii uu dhawaan soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Siilanyo oo lagu magacdaray magaca Siilanyo nin tacab badan geliyay dawladnimada wuxuu ku waramayaa in 1982 madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ah Soomaaliya General Maxamed Siyaad Barre uu ula tagay Mengistu Haile Mariam dhigiisa Ethiopia qorshe kaasi oo ku salaysnaa in jabhadaha Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha Ethiopia oo ka joojiyo taageerada siyaasadeed iyo tan dhaqaaleba isaguna waa Maxamed Siyaad Barre ka tanaasuli doono dhulkii ay qolyihiis dhulkii loo yiqiinay Soomaali Galbeed imika madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dawladda uu madaxda u yahay waxay la aamusan yihiin oo damiirkoodii u iibsadeen waa iyadoo hardan siyaasadeed uu ka dhaxeeyo dawlad goboleedyada oo dhinaca iyo dawladda federaalka oo dhinaca kale ah wuxuuna Farmaajo Ethiopia ka codsaday in cadaadis la saaro ama ay xariirka u jarto dawlad goboleedyada iyaguna aysan dhag jalaq u siinin xad gudubyada gafka ku ah hanaanka dawladnimo ee lagula kaco Soomaaliya hunaanadkii waxaa su'aalo isweydiin mudan shalay maanta uu ekaa waxa ay xukuumadda uu hoggaanka u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u aragti gaaban tahay markay arintu la xiriirto danaha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba lagu doorsan karin dan shakhsiyadeed iyo kursi jacayl midna adiguba dhageystow jawaabta su'aashaasi waa dhankaaga waxaa qoray Dr. Cabdul Fattaah Nuur Axmed Ashkir Dr. Ashkir waa qoraal ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo taariikhda Mudane Ashkir waxa uu horey u ahaa wasiirka dawladda warfaafinta iyo isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka ee Puntland